وحمرب مركا كدن بيسا اكو سوقل قول ايا عاسمة دا سومالي لان هرقيس ارقوين كاكالا سعودة قودة هان با اقوالا دا سومالي لان ارقوين كا سوقا قيب قلي دونا عشر وينا هير قرن ايدا لن يردا حسب حاكم كا كلمية وحاق لبتا قودة هان با سوق قاري مدشا وكو قب سومي دونا عشر وينا هادا لن يردا هير قرن ارقوين كاكالا سعودة اقوالا دا كلا اه حيسمو هاود بو هضلي ايا سيدو كالي ابلي قبدلي اوضل ايا قبي لي وحانا مقالا دا سيبالارا نوغو سوردا ويايا قدومي ها غرب كدالن يردا هير قرن حسب حاكم ككلمية يسدو كلا قددا قبن قابدا شروينها دالن يردا هير قرن حسب الحاكم ككلمية بدالن يردا يسدو كلا رجوين كي كلا سعودي جودة هم بقبلة كلا دوان الصومالي لنا يا كدرن عليا سفر كود يسدو كلنا وحيوم هاد عليانا أمامل كي قددا كسر دوي سي عاصمة الصومالي لنا هرجيسة وحنا هذا الذي ذي كم بدها غرب كدالن يردا هير قرن لأن يرد كل كسوة غيب شيء لما أنتي محمد سلام يا سلام تسلام كيا سلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن أنا أكو هلا يا أفك جرب كده لأن يرد حسب كل مية قبل كجبلي إن ما أنت واحد كسوة بقول لي قبل كجبلي سنة بعد وانو نميت وحنو نو نميت ناي شركة جرب كده لأن يرد حسب كل مية وبرتوك قبسي ميد أنا هتل منصور إن أدب نقوم هذا علني نمر لبعض لأن يرد نسوي لويسي قبل قبضة شركة een halkan waxaan hoggaaminay nala socday gudoomiyihii xisbiga shirwac macallinkeygina ha een imika waxaan halkan ku suganahay anaga iyo maxuu aha gobolkii kale Islil si nabad aan u nimid gaar ahaan dhalinyarta heer qaran ee degmada heer gobol ee ka imanaya 14 gobol ee Soomaaliland marka xigta waxaan aad ugu faraxsanahay maanta in dhalinyartii Seela ilaan Sanaag intii ka dhexlay halkan isku bartaan qaban qaabadeeda koobaan ay lahayeen dhalinyarada heer qaban ee xisbiga kulmiye marka hore waxaan nahay argooyinkii gobolka Hawd iyo digmada Baligubade iyo digmooyinka hoos yimaada gobolka Hawd dhammaan waan ku dhanaa halkan aad iyo aad si fiican maanta ka horta waxaan isbarnay in dhalinyartii gobolka Baran si fiican aan isku barnay durbaba isdhexgal iyo wuxuu dhalinyartii heer qaran ee xisbiga kulmiye aasaastay isbarasho fiican marka aad iyo aad waxaan salaamayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland و حاكم قارحنا قدوميا حسب حاكم كه أهنا مشرحة مجاهد مسلم عدي وحن كلوا أسر مي قدوميا لأن يرد حلقة رنا تحسي هذا وعدي وآدي يا تكو حلقة عمي سيد لأن يرد السومال لأن قارحنا لأن يرد حلقة وان إلا حلقة قبل أحسب كلمية أي وكر من العين قاب كم إذا عاصمة السومال لأن يرد حلقة رنا آدي يا تبنوفر أحسن هاي إن أي نصاب وغدان وسنة بدو كوي مدن قبل هذا قلبيت كه gobolka Seelal iyo Gabeley iyadoo gelinkii hore aan ku qaabilnay gobolada bariga aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa sida ay ugu soo jawaabeen hadii aan ka hadlo dhalinyarada garabka heer qaran ahaan muddo badan waxay ku mashquulsanaayeen sidii ay ula kulmi lahaayeen una hirgelin lahaayeen shirweyne ka qabsooma oo ay u dhantahay dhammaan dhalinyarada jamhuuriyadda Soomaaliland iyo xisbiga kulmiye guud ahaan iyo gaar ahaanba aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa uguna faraxsanahay labada goboladii galbeedka oo soo gaaray oo nagu soo gaaray si nabad ah oo u diyaar ah in ay ka qayb qaataan shirka Baritoole shirweynaha garabka dhalinyarada heer qaran oo Baritoole oo 18 ay bishu tahay ka qabsoomi doona magaalada Hargeysa gaar ahaan hoolka Mansoor waxaa isugu timiday goobtan ee ka tirsan garabka xisbiga kulmiye maxafadka waxaan ku salaamayaa marka hore salaanta islaamka asalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh ee marka labaad waxaan mahadnaqayaa ilaahay halkan suu kan keenay inagoo nabad caafimaadkiina qabna ee marka labaad aniga ku hadlayaa afka garabka dhalinyarada gobolka Hawd waxaan aad ugu faraxsanahay soo dhaweynta balaadhan loo sameeyay waxaan aad iyo aad kalaan u salaamayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga kulmiye meel kasta oo dhawayn dufcadii koowaad oo ka timi bariga tan waa tii labaad waxay ka soo gaartay goboladii galbeedka halkan waxaa ku sugan gudida qabanqaabada iyo gudidii heer qaran ee garabka dhalinyarada waxaan soo dhaweynay imika labada gobol ee Seelal iyo Gabeley halkan nagu sugan walillaahi alxamdu iyaguna waxay ku soo gaareen safarkooda si khayr qabo nabada in hawlaha u yimaadeenna waa hawlihii shirweynaha garabka dhalinyarada heer qaran oo bari hadduu alla yidhaahdo ka furmaya magaalada Hargeysa hadii celinaya labada gobol ee halkan jooga waa labadii gobol ee ugu dambeeyay aanu qaabilo soo dhaweyntii 14 gobol ee aanu sugeynay
shirweynaha heer qaran ee xisbiga kulmiye aanu ku marti qaadnay su'aal jiibida iyo dadaalkii soo dadaaleen baan ku mahadcelinaynaa boqolkiiba boqol waxaan leenahay waa mahadsantihiin niyad furan iyo kalgacal iyo ayaynu ku soo dhoweynaynaa wadatashi badan iyo hawl badan baa inoo taalla haddii ilaahay yidhaahdo shirweynaheena inoon isku wareysan doonaa insha allah kulamo kaloo gaarna insha allahu tacala wada yeelan doonaa kolley baran waa gobollada ugu fog somalilan weeyaan ugu kooneeya cidhifka bariwi ka mid tahay taraag badan bay soo galeen waqti inuu iska gaaban yahay dadaalka badanay muujiyeen weliba gobollo badan oo ka dhadhow ay ka soo qadimeen aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa reer badhameed saaxiibayaal soo dhowaada baan leenahay idinka iyo gobolka xudintii halganka ee ku abtirsada ee gobolka hawd ka yimid hablayeennamaba aad baan iyagana u soo dhoweynayaa soo dhowaada baan leenahay walaalayaal qalbi furan iyo shirweyne wanaagsan insha allahu tacaala anad caraale cayuuni warbaahinta kalesan tv magaalada hargeysa.